waqtigiisa uu dhammaaday. sharci darana kuma joogi karo madaxweyne. musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada ceregaab ee xarunta gobolka sanaag isaga iyo guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan ayaa musharax ciro waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasiga ee ka jira somalilan waxaana uu musharax ciro uu soo jeediyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi in xal laga gaadho arrimaha doorashooyinka inta ka horreysa 13 November haddii aan xal laga gaadhinna aanay madaxweynaha somalilan aanay u aqoonsan doonin madaxweyne waa sida uu musharax ciro hadalkiisa u dhigay muuse ma meerayso ama ha meeraysan waad ka tegaysaa meesha weligaa ma meerayso waqtigaagi u dhammaaday waad ka tegaysaa doorashada uu ka baqayaa muuse waana laga helayaa bixi sharci buu ku noqday madaxweyne sharci darana kuma joogi karo madaxweyne waqtigiisa uu dhammaaday waxaanu leenahay war xal siyaasiyaha la gaadho 13 November ka hor ha la gaadho xal siyaasiya haddii la gaadhi waayo dee madaxweyne noqon maysid musharax ciro ayaa sidoo kale waxa uu ku celiyey in ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorasho balse ay ka soo horjeedaan muddo kordhin doorasho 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 muddo kordhin maya muddo kordhin xaaraana maya mid xaaraana maya doorasho doorasho waw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keeshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa